sidaa la socotaan xukuumadda dan qaran intay joogtay ee wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeyo waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii kasoo baxday waxaan bogaadinayaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isku imaanshaha kulankan oo ujeedkiisu u yahay dawladda iyo xukuumadda dan qaran waxay ka shaqeynaysaa qorshihii isbeddelka qaranka shanta sano ee soo socota 2025 ilaa iyo 2029 shanta sano qorshihii lagu hagi lahaa dawladda ee horumarineed ayaa laga shaqeynayaa yagleelida qorshahaas qiimaha leh ee intaan oo qubara ah jumcada marka laga reebo 4-5 maalmood oo kale halkan sidaana loogu shiraa wasaaradda kala duwanaashiro hay'adaha dawladda kala duwanaashiro ee waxaa lala kulmaa dadka shaqo wadaaga aanahay si loo fadhiisiyo qorshe wax ku ool ah oo 5 sano soo socota dawladda lagu hagayo ee horumarineed maanta qaybtii udub dhaxaadka ugu ahayd ee ugu muhiimsanayd bulshadeena ee ah ganacsatada Soomaalida ayaan la shireynaa waxaa wax idin laga weydiin doonaa muhiimadda iyo magnitude ka u leedihiin ama mugga aad ku leedihiin qorshahaas dalkeena lagu horumarinayo maadaama adinka aad tihiin maalqabeenadii dalka ganacsatadii dalka dadkii adeega kala duwan ee dalkeena ka jira bixinay canshuur bixiyaasha ugu qiimaha badan dawladda shaqo abuurayaasha ugu badan ee dalkeena ee shacabka qaybiisa kala duwan ay u shaqeeyaan ee wax kasta oo dalka ka socda maadaama aad udub dhaxaan u tihiin inaan idinka tala gelinno oo ra'yigiinana dhageysanno doodihiinana dhageysanno meelaha dalka horumar ahaan loo kaxeynayana inaad adinka gadaal aadan fadhinin oo aad isteersada hore fadhisaan oo aad talooyinkaas aad ku lahaataan inaan soo saarno qorsho private sector ka hormuud ay u yihiin wax oo si sahlan lagu soo saari karo ma waa kulamo aad u badan in laga gala soo kulamadaas qayb ka mid unbaa maanta bilaabaynaa sidaa la socotaan xukuumadda dan qaran intay joogtay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeyo waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii kasoo baxday faqriga ama saboolnimada Soomaaliya 69% ay ahayd waxaa qiyaastaan bulshadan oo 70% ay ku nool yihiin $2 maalintii oo dhan halbeegga lagu cabbira faqriga waa $2 de waa qiyaasi kartaan programyadii horumarineed iyo maalgashiga dalka ka jiray iyo waxa wanaagsan ee sanadihii la soo dhaafay 2-3 sano la soo dhaafay dalka ka jiray aad iyo aad ee dalkeena waxay hoos ugu dhigeen faqrigi inaan ka nimaadno 69% oo aan nimaadno ama aan waddankeena uu noqdo faqrigiisa heerka saboolnimada 53.4 15% hoos loo dhigay sharaf bay u ahayd arintaasi iyo gobolnimo lagu faani karo shacabka Soomaaliyeed xukuumadda dan qaran iyo dawladda Soomaaliyeba wax lagu faana ma ahan waa wax laga naxo in bulshadeena 69% ay ku nooshahay $2 wax ka yar ama wax lamid ah maalintiiba 3 waqti arintaasi waxaynu u baahannahay inaan ka shaqeyno in dalkeena dhaqaale ahaan kobco qof kasto Soomaaliyana uu shaqo helo ku noolaan karo ilmihiisa waxbarasho ugu diri karo caafimaad aadi karo nabad heli karo oo waxyaabaha nolosha aasaasiga ah qofka noloshaas ku nool isagana wax isku tari karo qoyskiisana wax u tari karo dadkana wax u tari karo qofaan noolaan karin oo nolol haysanin naftiisana waxba uma tari karo familkiisana uma tari karo dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba waxba u tari karo soo marka horta horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo sidaasay muhiim u tahay qofka marka maxaa dhacayo hadduu dhaqaalalaan ku dhacdo oo shaqalaan ku dhacdo oo cunno oo cunno oo waayo inuu ku dilo maxaa ama xoolahaadu u soo dhaca maxaa diiday dadka markastoo shaqalaantu aad u badan tahay
dagaalkana wuu badanaya iska qabsigana wuu badanaya qofkana wuxuu suubinaya qofka markuu baahan yahay geedka ma waabto waxii suuragal ayuu suubinaya wuu ku dili karaa wuu ku dhici karaa khatar buu abuuri karaa annaga marka in dadkeena shaqo abuur iyo dhaqaalahooda kor loo qaado ma ahan inay dee nolol raaxalo ku noolaadaan kama hadlayna inay noolaadaan bulshada kuwa ugu liito waa inay noqotaa ajandaha qof kasto oo ka arkaayo dowladnimadeena inay noqoto waa aad ay muhiim u tahay sidaas daraaddeed dhanka kale meel fiicanaan u soconaa horumar fiicanaa socda 15% adduunyada marka la fiirinayo faqriga in hoos loo dhiga World Bankiga ama bankiga adduunka iyo IMF-ta iyo hay-adaha kale oo Soomaaliya la shaqeeya aad iyo aad ay u bogaadiyeen in dalka Soomaaliya wadada ugu fiican ee horumarineed uu saaran yahay maadaama sanadkan qorshaha aan sameynayna ee 5 sano soo socdana waxaan rabnaa inuu 15-20 kale oo hoos u dhigo oo markii 5 sano ka bacdi aan gaarayno faqrigeena uu 30% ama 30% uu gaari karo si hadhow haddala aan kan kale aan hoos u sii dhigi karno ilaa ay aan ka gaarayno bulshadeedana inay baahi looga cabsi qabin arrimaheena horumarkana uu meel fiican uu sii gaari karo dhankaas markaa ka fiirisid qorshahan marka waa qorsho casri ah isbeddel weynna dalka ku suubin doono waa qorsho laabab mushkiladka iyo waxa aan rabno oo aan Soomaaliya inaan ka xalino dhaqaale ahaan markaan rabno wadooyinka aan qaadanayno modelkan ama halkaana fiican inaan dhahno inaan iska qaadano ma rabno halkaana la keena qolaa la isla gala dadka taladu ka dhaxeysay ee dawladda iyo private sectorka iyo dadka kale aan wada shaqeyno ayaa waxaa laga doodi doonaa sida ugu fiican ee mushkiladaas looga bixi karo habkaasa waxaa loo bixiyay marka habka laababka lagu xalinayo oo talooyinka lagu aruurinayo hadhowna tala maskax shil fiican la geliyay aqli fiican iyo aqooneed la geliyay inay kasoo baxaan waxaan rabnaa marka qof kastoo halkan maanta fadhiyo inuu u diyaar garoobo arintaas waxaan rabnaa tiimka ganacsatada ayagana inaan kula dardaarmo maadaama kulamadan ay badan doonaan inaad number one dadka aad noo soo dirteen noo joogtaysaanoodan badbedelin si kow markii dooda bilaabanaysay ilaa iyo dooda ay ka dhammaanaysay inay la socdaan oo ay wax badan nagu soo kordhin karaan haddii qofkii maanta lasoo diray la bedelo oo beri nin kale cusub ama gabar kale cusub timaado wixii horena lama socdo maalinta uu nala joogana asoo isku dayo fahmaya laga yaaba inaan beri hadda loo soo diray inaad noo sabartaan oo aad isku hal group oo joogto aad noo soo dirtaan horta waa idinka codsanaynaa waxaan kaloo idinka codsanaynaa muddada aan haysana way kooban tahay 4 bilaa noo dhiman December inaan soo saarno qorshihii weynaa rabnaa sanadkan marka ama qorshahan muxuu kaga duwan yahay qorshihii 9aad iyo kii ka sii horreeyo 8aad qorshihii 9aad wuxuu ahaa warbixin meelaha hortabinta u leh dalka biska hadlayso tan laakiin waxaa warbixintii oo aad loo koobay mashaariic horumarineed ee la taaban karo oo laga dooday oo dalkeena meelaha laga horumarinayo oo dhan meel aan kaga heshiinay lana cadeeyay mashaariic ay kasoo baxaan oo ganacsatada Soomaaliyeedna ay maalgelin karaan hay'adaha dhaqaalaha Soomaaliya ku bixina annaga sidaan rabnay meel u gelinayna inaysan dhihin oo qorshihii hagi lahaa oo mashaariicaysan inuu imaado qofkii ka caga jiida mashaariicdaas inuu lacag geliyo lacagtiisa waa u celinaynaa waxaan dhihinaa lacagtaada waa haysanaysaa Soomaaliya way go'aansatay wadada ay qaadayso iyo sida aan u guurayno horumarkeena iyo aan u aadayno haddaad rabtaan inaad nala shaqaysaan sidaan rabtaan noola shaqaynaysaan doodaas marka dood fiican oo qiimo leh meeshaas inooga soo bixi doonto adinkana waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan qodobka kale ugu dambeeyo waxaan rabnaa adinkana faa'iido idinku jiri doonto mashaariic aad adinka maalgashataan oo aad ka faa'iideysiina meeshaas ka soo bixi doono annagana faa'iida noogu jiri doonto markaad maalgashataan adeegina koraa u qaadaysaan canshuurtii dowladdana koraa loo qaadayaa oo canshuur baan ka faa'iideynaa shaqo abuuran ka faa'iideynaa intaba marka win-win situation waa xaalad intaba aan ka faa'iidi doono dooda xooggeeda adinkaa iskale maalinta way idinku dheeraan doontaa waxaan loo sabrin oo aan saacado badan halkan loo fadhina wax fiican ma ka soo bixi karaan waxaan idinka codsanaynaa oo aan aad idinka codsanaynaa
وأجنها الظروف بدن الشقاء يدمكو لكن معلمها أن إذا يرنو إن عدنا دول قادتان نلنا الجوكتان نجنا الدقدقين أو عد علم جين يوحى أن إذا كتوه منا أن إذا كله هرنسيه دو أن أساسارنا قرشة دخل جلة ضد كصوماليات يدل كصوماليات مش أو جوجا ككحين دانا فقر جيننا هاس أديك دانا هرمر كيننا هر أكون دانا أذن إذا كم عدلنا كلن كوائنو فريعة قيب تدب أردنا قبردة أي مسؤولية إسكال سخاصة وحن أقول ما تعلنا قبردة هو جامينيس بيلر كان دقالها وهرمود كي هاي مستر عقال يو دكتور أويس يو تيم ككلو فسيلتيتر إسكال شقينا يسق جوني أن أقول ما تعلنا أذن كان قف كستبا مقام كيو ليفل كاد وساق يبقشين وهو جامي إنه وياه صاحب كين قدومية جبيرة وجمبر كأردن سيها جرلان تمركز تدي نورش شقينا أذن إذن كم هتعلنا يا قدومي جبيري صاحب هذا كلام توم مدحت الجمبر كه وأنا ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن إذن ولنا فرين فرحلي أي بي إسبانك أمر والبؤس تاجن قن أنت مع ميشة ذا وحن خذوا بشعرين يا قيمة بالنسبة لارن ولا حر سكر كبنك يأتي سكر هي مستر كه كصابير من إذا عصري جاء أو قاضو أي بي إس في سكر وحن فيه لكرتا شن دولار وكلية كردجو وهل كاجا اي بي اس مستر كار هنا هل صدح دولار وكلية دمان كارك اي بي اس وحاتوه لكرتا مذكير شن دقيقة كارك اي بي اس وحي هايستان اقونسي يوغلان شا عالمية وقوف صديني انا سيسهلا وامانة وهو استعمالي كرصدوني دولان سلم ده وحال عاي كلبك كرتا اي تي ام يدا دلك يدي بدا وحاتوه شران كرتا تيجي دادا دياردها تصصكا أما ترين نضع وحدنا أقعد يجين كرتا سوق يضع عالم قادم أي بي إس بانكي وحول جاري هاي قن أنت معاميشة لبعطني أقصى وأنا بانكي كلية بهيا أذاك في سكر جودهان دلخة سدوا خلنا وبانكي كلية بهيا أذاك مستر كار لما يسترن هذا بقى معميل كفى إذا يسوق قيمة لمستن أتف أقبل عرن إنه فلوس ما يناي قيمة لمستو وحيس عندهم هم دعي من بقى حرمت أي بي إس فولو وهو رأي قادو كارك قوها بون.